muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jeku soo badan iyo munaasabadaha lagu taageerayo isbeddelka cusub ee ka hana qaaday deegaanka. Haddaba munaasabad sare sare loo soo saaray markaana soo qabanqaabiyay mid ka mid ah beelaha deegaanka dowladda deegaanka Sumarda oo meeqaamkeedu sarreeyo ayaa ka qarsoontay xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay ugaaska guud ee beesha soo qabanqaabisay munaasabadani. Ugaas Axmed Yuusuf Habane, Sultan Sheikh Aadan Ismaaciil Xirsi, Sultan Cali, Sultan Cabdi Maxamed Cumar, Sultan Gurad, Sultan Cabdi Bakari, Sultan Mahdi Ayub. Xukuumadda cusubna afarta gobol dadka degan magacankeeda Maalguur Ilaahi inaynu hadii la jaanqaadno nagabteena kale iyo dadkeena kalena aynu horseed u noqono iyagana aan sheedo sidana intaan u qabanay ku wada baraarujinayno yaanu baahanahay danaha dawladda iyo bulshada kilalka shanaad iyo ummadda ku nool iyo tu dawladnimo iyo tu shacabnimo intaba inaanu isgarab taagnaan ballan qaadaynaa anoo magaca ugaasyada iyo sultaamada ku hadlay xukuumadda waxaan uga fadhinaa oo yacni mataqaanaa garab taagantay gacanteeda midigtaa taagantay bidixeedana aan taagno horteedana aan soconno oo aan ka ilaalinayno wixii dhanqarya ah iyo wixii dhibaato ku ah iyo wixii hagardaamo ku ah intuba aan ka ilaalinayno weliba aan ka saacidayno dhan kasta oo xukuumadda yacni ay baahideedu ku sugan tahay ilaashanayno aad ugu faraxsannahay ninkan madaxweynaha cusuba ninka liyaa Mustafa Akjar oo muwaadin waddanka u dhashay oo aqoonyahana oo haddana aqli leh dhaqankiina garan haya maanta inuu waddanka uu ka wixiyo waxyaalaha faraha badan ee uu bilaabay innaku qabiil ahaan iyo beel ahaan waa inaynu horta ku taageero dowladda deegaanka maanta ka dhalatay dowlad ballaaran oo aad ummaddu aan ugu faraxsannahay oo aynaan iskarab taagna aan diyaar u nahay ayaa waxaan leenahay ugaas nagu hoggaami na gaadhsii ugaas madaxweynaha dowlad deegaanka inaan wax la qaybsanno qoomiyadaha kale ee deegaanka waxaanu kugu taageersannahay oonu kugu garab taagannahay annagoo beelweyntii maalin guur ah in aan wax la qabsanno isbeddelka ballaaran ee ka dhacay dowlad deegaanka. Dhanka kalena odayaasha waxgaradka munaasabaddan soo qabanqaabiyay ayaa waxay sheegeen inuu jiro hal ugaas oo soo jirana islamarkaana una jirin ugaas ay dad gaari soo cumaamadsadeen islamarkaana oo gacan ku rimisa fiisay ku yimideen nimanku ma iyaga Itoobiya ma ahe fiisay ku yimideen ninkii Soomaaliya raacaya ninkii Maalguur ee raacayoba waad iga gardaran tahay ugaaskaan idisiyabaasata waxaa garab fadhiya waa suldaanbadiisi waadee haddii waxaan idmanay ugaas Axmed Yuusuf Habane ugaasnimaduna maaha waa masayr ummadi ay iska leedahay oo ay samaysatay iyo nidaam ay samaysatay wey wuxuu jeebka intii lagula tago meeshii doono lala aadmihe waa wax la doonayo in bulsho loogu shaqeeyo oo loogu adeego wey marka beeshan maalin guur toddobada maalin guur la yidhaahday ee intaasoo deegaana ka kooban waxaan u sheegaynaa ugaaska aan leenahay waa ugaas Axmed Yuusuf Habane wey. Ugu dambeyntani waxay soo saaray warmuteed ka kooban afar qodob oo ay beesha kula shaqeynayso isbeddelka cusub ee ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba. Qodobka koowaad in si buuxda beeshu waxay si buuxda u qaadatay in ay taageerto oo isgarab taagto isbeddelka ka socda dalka heer qaran iyo heer deegaanba. Qodobka labaad waxay beeshu isku raacdo si buuxda u qaadatay midnimo in beesha dhaqankeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeeda la ilaaliyo. Qodobka saddexaad waxay beeshu ay go'aansatay in dhaqanka maalin guur iyo sida uu dhigan yahay wax lama taabtaana ay tahay. Qodobka ugu dambeeya in maadaama fursad hadda la hayo oo fursad aanan hore u haynin ugaaska iyo qolyahanaga kale ee duqaytida ee guurta ee ugaaska toos ay u wada shaqeeyaan inaa si degdega loo sameeyo guddi joogto ah oo ugaaska garab taagan oo la shaqeysa. Waxaana muddooyinka ugu dambeeyay xarunta deegaanka iyo gobollada deegaanka soo badan iyo deegaanada ee Soomaalida duugto munaasabadaha sidan oo kale lagu taageerayo isbeddelka cusub ee ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, magaalada Jigaa, caasimadda deegaanka Soomaalida.